gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida dowlad goboleedka galmudug kaashaanla dhexe cabdulaahi abuukar xasan oo ay wehliyaan saraakiil sare oo ka mid ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug kaashaanla sare cabdulaahi maxamed muuse keysey ayaa maanta kormeer ku tagay taliska ururka 13-aad ee guudada 17-aad ee kumaantooska koorkoor. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada oo khudbad dheer u jeediyey saraakiishii iyo askarta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ayaa faray in aan la ogolaan doonin askari xoogga dalka ka tirsan in uu fasax la'aan aado gudaha magaalooyinka, isla markaana ay dambi tahay in ciidamada militariga soo galaan bulshada dhexdeeda si la mid ah hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha ee booliiska iyo nabad sugidda. Magaalo amnigeeda waxaa suga ciidamada amnigaa suga, militariguna ka mid maahan ciidamada amniga. Militarigu difaaca dalka Soomaaliyeed waay, hay-adaha amniga waa baliiska iyo nabad sugidda waay. Amniga magaalooyinka ayagaa ku shaqale iyo dadweyne, kala saariddooda, ku dhex jirkooda ayagaa shaqo ku leh oo lagula xisaabtamaa. Waxay qaba waayaan ay militariga codsan karaan inay xoojiyaan, inaad adigu dad xoojiso militarigu oo hay-adaha amniga xoojiyana dalab ay ku imaanaysaa. Waxaa laga rabaa marka magaalo oo ay iska dhex socdaan dad militariya oo iska hubaysan oo qoryahoodi wata ay iska dhex socdaan, amni miya? Yaa amni ma ah. Asgartu magaalooyinka hadday u hoyahayaan waa caadi, dadka fasax haysto, laakiin gurigiisa inuu joogaa laga rabaa. Askari qaran waaye gurigiisa ha tago ha ku hoydo waa caadi, laakiin 5 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo askarigii militariya oo magaalada gudaheeda lagu arko cid lagala tashaha haba yaraatee ma jirto. Waa la qabanaa, saldhigga baliiskaa lagu xiraa, subaxaasna maxkamadaha tegi asid ay ku qaaday. Meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jira iyo cid aqbalaysa haba yaraatee ma jirto, xataa talihiisa la lasugi maayo. Maxaa jira dambiilo waay? Askarigu inuu inta magaalada iska galo, meel iska fadhiisto, gurigiisa uu ka tago oo meel inta iska fadhiisto isaga qayilo oo inta maandooriye balaayo oo cuno inta maskaxdiisa doorsoonto oo waxbada rido oo waxa uu rabo uu sameeyo, hal xabad hadduu rido waa laqabaha. Waxaa jira magaalada amnigeeda daday saaran tahay, dadaa u xil saaran oo maxkamaddu kula xisaabtamayo dowladda caadiga dowladda kalena kula xisaabtamayo. Faadumo Maxamed, warbaahinta City.